iyadoo maalintii saddexaad ay magaalada Ceyr Gaabo ka socoto qaadashada kaarka cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxaa TV-ga Star u kuurgalay sida ay muwaadiniinta gobolkaasna kaarkooda cod bixinta u qaadanayaan. Waxna mid ka mid ah goobaha kaar qaadashada aanu kula kulanay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud Duunkaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland kuwooda laga soo doorto gobolka Sanaag oo kaarkiisa cod bixinta doorashooyinka Soomaaliland ka qaadanaya. Mid ka mid ah goobaha kaar qaadashada magaalada Ceyr Gaabo, gaar ahaan goobta dugsiga Chamber magaalada Ceyr Gaabo, waxna uu xildhibaanku noo sheegay in qaadashada kaarkiisa cod bixinta uga yimi magaalada Hargeysa xarunta oo ah golahooda. Runtii waa marxalad muhiima, waayo kaarkan waa kaar muhiima uu qofku codkiisa mar qofku doonayo ugu codaynayo, waana muhiim. Caalamkan way ka dhacdaa qofku inuu choice-kiisa qofku doonayo u codayo. Marka anigu ilaa waxaan uga yimi Hargeysa inaan kaarka soo qaato, halkanna waa iska sii diiwaan geliyey. Marka waxay isku tusaysaa in dee baahi badan ay jirto si aad cod aanu codkaagu u khasaarin. Dadkana waxaan ku boorinayaa heer Ceyr Gaabo dhammaantood meel kasii joogaan inay kaadharka qaataan oo ay codkooda si aanu uga khasaarin, oo ay doonayaan qofkay doonayaan u codayaan, qofkay markaa doonayaan u codayaan. Waana muhiim inay dadaal badan sameeyaan oo ay codkooda wax ku beddelaan. Gobolkanna kolley waa gobol dee taariikh dheer leh. Runtii waddadii Ceyr Gaabo ee dhibka nagu haysina shalay muddo yar baanu ku nimi magaalada, waxaasina waa dadaal ay xukuumaddan iyo hadda xisbigeedu ay la yimaadeen, waa waxyaalaha lagu xusuusan doono. Laakiin intaa in loogala sii dhowaado oo si fiican waddada loo sii dhammaystiro, inkastoo hadda carratuul fiicanna leedahay, meelo badanna la habeeyey, laakiin intaa in lasii dhammaystiro baan rajaynayaa insha allah dadaalkan halkaa laga sii wado. Wasiirka hadda ku shaqada leena waxaan ku boorinayaa intaa dhammaystiran, intaa meelaha aan dhammaystirayn inuu dhammaystiro. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Star TV, magaalada Ceyr Gaabo.